taliyaha qaybta labaad ee toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Axmed Maxamed Tareedhis oo hogaamiyay howlgal saf ballaaran oo ka xaqiijiyay amniga sagaal tuulo oo hoos ku yeen degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Maxadaaya. Inta howlgalkan socday ciidanka xoogga dalka mulkulan la iska horkooyo weesaas oo kala waliba qayb ka hayay guddoomiyaha ku xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha qaybta labaad ee toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalku hogaamiyay iyo waliba deerana fadhiisimo ciidamada xoogga dalka iyo kaleeyin deegaanada hoos gooyeen degmooyinka Jowhar iyo Balcada. Marka dhammaad howlgalku iyo suubiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba warbaahinta la hadlay taliyaha guurtada saddexaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Abshir Maxamuuda. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa, shaqo kasta la qabaa waxay ku fiican tahay in lagugu kormeero. Saasoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Bashiir Xaando ayaa sheegay intii dhiirigeliyayeen howlgallada muddooyinkan ka dambeeyay ku wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Sagaal tuulo laga bilaabo magaalada Geelo, Gololey, Raaxooy, Adayga, Saarsaare ilaa iyo madax Kisiyaan tagnay. intaasoo ilaahay mahadiis waxaa inta cadowga markay maqlaab inay ciidamadii qaranku sidoo kale socday mar mar meesha ka dambeysa ka sii xareeyeen. Inkoo dambeyntii taliyaha qaybta labaad ee toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Axmed Maxamed Tareedhis ayaa waliba sheegay in howlgallada uu la kabacsado kooxda nabadgelyada Al-Shabaab iyo sii wada doonaan. Howlgallada meelaha hadda aan ka galnay waxay ahaayeen ilaa sagaal tuulo oo maxaan ku yiraahdaa ay ka mid tahay madax Kisii meesha la yiraahdo. ilaa iyo maxaan ku yiraahdaa Saara Saare ilaa maxaan ku yiraahdaa meesha la yiraahdo Egeeso dhan waa soo marnay. Cadowguna waa iska sii cararayay mar walbaba wax hadda oo cadow la sheego oo maxaan ku yiraahdaa awood leh ma jiro. Shukr Maxamed Cabdi, Raadiyo Telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beedhow, Janaayo.